wasiir iyo taliye meeshan aan joogno waa mid ka mid a goobihii cadowga khawaarijta ay ku soo duuleen ee ay burburiyeen ee ay baabi'iyeen ee ay gubeen dhirtii iyo dhismayaashii halkan ku yaallay oo aad arkaysaan dadkan sharafta badan oo ah dadkii ku noolaa dhulkanna ay bannaysteen diinkooda iyo dhiiggooda iyo sharafkooda ay bannaysteen goobtaan joognahay waa goobtaas dadka idin hor fadhiya waa culimaauddiinkii waa odayaashii waa dhallinyaradii waa waxgaradkii waa qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ku nooleed deegaankan oo markii ay yaqiinsadeen waxa ay u socoto khawaarijtu oo ah inay beddelaan diinkooda iyo inay dilaan oo ay bannaystaan dhiiggooda iyo inay dalkooda ka qaadaan go'aansaday inay iyagoo kaashanaya Allah subxaanahu wa tacaala difaacdaan.